هيئة مارينتا موسيبوين كقرنكا ايا لعاقو كوري جيسي قدقا قرمتكا قرانا اي ورادي زوبي لبا لعاقتان او غاريسا لباكون او دولار كمريكنكا ايا وحا اسكسو عروري اي شقالها ايو مسوليين تا هيئة يدا او قيبكا قرمتكا لوفيدن ايو دادكي ديباتدو اي كسو غارتي ورادي سغالي لباتنكي اكتوبر قدقا قرمتكا قرانا ايا لعاقتان كلا وريقاي حرونتا هيئة مارينتا موسيبوينكا ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka maxamuud macallin ayaa wareen waxa uu faahfaahin ka bixiyay lacagta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ay ku wareejisay gudiga gurmadka qaran waxaan rabnaa maanta inaan halkan idin kugu soo gudbino xogo yar oo runtii ay shaqaalaha hay'adda maareynta musiibooyinka ay iska soo aruriyeen hadaba garan kartiin oo hay'adda maareynta musiibooyinka shaqadii أصلت أو هنتي كدا عضي أي أيام تكو حولنا عين مركمان تما دام السوق بجبينة يجون واحد يعني كهري ما ينو لعكتاس أو شمكون أو دولارة أيام إسكسو أروريين بقول بقول لباتن لباتن أنت إسكهلي كران وحن ربنا إنه جدجو نجا قابلو إن متقعنا حوا هاي لو قدره إن كستي أمد الصومالي دي أرورنا يسي وحن إلهي كرجينينا إن لبكي دعايو كران تدعو سمر كرنو إمانين جيركا وحبر الشدع حكومة دا فدرالك الصوماليا فارح الشي عبد القادر كرامي ده قدقة قرمت كا أو قدو مي لعكتا أيا كغمهد عليا هيا دا مارينتا موسيبوين كا لعقاها سيدا قار كا أهي سيقصو أروريان يددالة هيا دو أي كوبي حسي وقرمشدا لبنياشي زوب اللبا ساعدي وقرح العي gudahad ayay howlwadeenada hay'addu u istaageen inay dadka badbaadiyaan dad aad u tiro badan oo badbaaday runtii ilaahay fadhigiisa waxay ku badbaadeen dadaalka iyo gurmadka aan kala harka lahayn ee hay'addu ay samaysay waxay u gurmadeen inay dhaawac qaadaan inay isbitaalada geeyaan inay dadka abaabulaan inay xogta aruuriyaan inay raashin iyo biyo iyo dhar iyo wixii la heli karaba dadka ay gaarsiiyaan xilli waliba aad iyo aad munaasab u ah oo xaaladdu ay adag tahay ilaa iyo maantana waxa ay hoy u yihiin guddiga gargaarka arrinta qaraxaas ka dhacay intaas waxaa sii dheerdee inay haddaba u istaageen in haddana wixii jeebkooda ku jiray annagoo og duruufaha lagu shaqaynayo duruufaha shaqaalaha ay ku sugan yihiin ee hay'addu cusub inay bixiyaan oo ay gargaarkaas naftooda iyo ehelkooda ay ka gooyaan geesta kale guddiga gurmadka qaranka ayaa lacago gurmad ah waxa uu gudoonsiiyay ehelada qaar ka mid ah dadkii ku dhintay qaraxyadii Zoobe ilaa lix qoys oo gabagabo u ahaa barnaamijka lacagaha lagu siinayay ehelada oo maalmihii la soo dhaafay socday ayaa qoyskiiba waxaa lagu gudoonsiiyay $1,000 Mareykanka gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macallin oo ka hadlay munaasabadda lacagaha lagu gudoonsiinayay ehelada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay tirada qoysaska la siiyay lacagaha iyo gunaanadka barnaamijkan masiibadii dadkii ku geeriyooday Allahu naxariistee faamiliyadoodii oo loo qaybinayo $1,000 oo ehelay oo faamiliyadu inay uun mataqaanaa waxa ahay bisha kooba ay ma taqaanaa wixii ay ku sii sabraan waxaan ilaahay rajaynaynaa ilaahay dhibkaas oo kale usan noo keenin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in oo hay'adda maareynta masiibooyinka oo kaashanaysa guddiga gurmadka oo shaqo xoog la soo qabteen in dadkii oo 900 iyo 9 ama 98 aan dhihi karnaa 919 qofood ayaa geeriyootay 918 qofood ayaa runtii la hubiyay dadkii oo la siiyay xoogo yar oo sabarsiina dhaawacyadii intii ugu dareeday waa la qaaday intii isbitaalada ku soo hartana iyagana waa la gaaray oo $1,500 loo qaybiyay waxaan ilaahay ka rajaynayaa masiibadan oo kartay nagu soo laabanin haddii ay jirto cid laga tagay
oo runtii aan database-ka ku jirin ha u soo diyaar garowdo waa la siinayaa waana loo diyaarana loo yahay hadii la yiraahdo hay'adda ayaa u diyaara inay howlwadeenadoodu inay qaabilaan oo ay macluumaadkii loo baahnay ka buuxiyaan kadibna la garab siiyo kaliya intaas kuma koobnaan doonto wasaaradda waxbarashadu dadkii agoonta ahay iyo ilmihii waxay diyaar u tahay inay ay qaabisho oo ay waxbarashadii ka bixiso madaxweynaha jamhuuriyaddu oo ku baxshay amarka annagu sidaas uga mahri doonno dadkaasi oo dhibku soo gaaray waa daba socon doonna haddii ilaahay yidhaahdo wax allaale wixii ummadda soomaaliyeed uga yimaado iyo wax kasta wixii ummadda caalamka ahay ay ku taageeraysaba waa la hayaa macluumaadkooda la hayaa taleefanada la hayaa meeshay degan yihiina la hayaa cid alle ciddii kaalmaynayso ha soo dhowaato iyada sodma imaan kartaa iyada wixii macluumaad la qaybsanayso insha allah aada u mahadsantihiin zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho